wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Professor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo ka koobnaa xubno wasiirra oo ay kamid ahaayeen wasiir dawlaha gaashaandhigga qaranka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, wasiirka hawlaha guud iyo dib u dhiska qaranka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaaradii siday ay soo caga dhigatay garoonka Garowe abara 2 daqiiqada ee duurnimo. waxaana garoonka ku sugayay wafdiga qaranka madaxda dawladda Puntland una hogaaminayay madaxweyne Faroole iyo ku-xigeenkiisa madaxda golayaasha dawladda iyo dadweyne aad u fara badan oo si diiran u soo dhaweeyay. kadib isbarasho iyo salaan waxa wafdiga ra'iisul wasaaraha loo soo galbiyay aqalka madaxtooyada ee Puntland, halkaasi oo labada dhinac ay warbaahinta kula hadleen. madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo hadalka ku horeeyay ayaa tilmaamay in imaatinka ra'iisul wasaaraha ay tahay waa cusub oo wadada u xaaraya xoojinta wada shaqaynta labada dhinac Puntland iyo TFG-da. waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay kuna soo dhaweynaynaa inaan kulanno wafdiga ka socda xukuumadda. insha Allah taala waxaan ka hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dawladda Puntland oo Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka oo ku meel gaarka ah si dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu haysato kuwa ragaaday dhibaato amni haddana ay ugu sii darsantay mid abaareed iyo baraka cusub iyo macaluul inaan caqabadaha hor yaalla nabadooda iyo ammaan darrada haysata inaanu si fiican isula falanqayn oo ka hadalno sidii hore loogu dhigi lahaa wada shaqaynta iyo amni ku soo dabaalidda Soomaaliya oo dhan. waxaan mar kale ku celinayaa walaalayaal halkaan waa dalkeenni. madaxweyne Faroole waxa uu madaxda dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya u jeediyay in laga wada shaqeeyo sidii looga faa'iideysan lahaa dadaalada dunidu ay ugu jidho xalinta xaaladda ka aloosan Soomaaliya kuna fargoday in laga fogaado isqabqabsi madaxda sare. dada gaaban oo aan haysano oo Ilaahay iyo ummaddu bayna ku aamintay inaynu hogaaminno inaynu dhammaystiro dhismihii dawlad Soomaaliyeed oo midaysan oo kala go'a iyo burburka ka soo kabata iyo dhibaatooyinka hadda jira. waan Ilaahay ka rajaynaynaa in loo wada hawlgalo isqabqabsi iyo fara isku taagtaagna ay meesha ka baxaan ummadaha kale oo adduunkaana ay ku gacan qabtaan oo ayna ku taageeraan. ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya mudane Professor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa hoosta ka xariiqay in dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ay xoojinayso wada shaqaynta labada dhinac loona guntado dib u dhiska dalka una muuqanayo iftiin ka duwan marxaladii hore ee Soomaaliya ku jidhay. aad u faraxsanahay inaan yani wada shaqayn dhab ah xiriir dhab ah oo dhex maro TFG iyo Puntland inaan marka wasiirada ila socdaahi waa wasiiro ka tirsan TFG oo qaabilsan qaybo kala duwan caafimaad waxbarasho iyo dib u dhis iyo marka in laga wada shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa ama se loo xoojin lahaa xiriirka labada dawlad goboleedka iyo dawladda dhexe iyo in dib u dhiska dalka laga qayb qaato oo Soomaaliya maanta waxaa muddo inay galayso marxalad cusub oo laga baxayo dhibtii iyo colaadii loona gudbayo marxalad cusub oo ah horumar iyo iskaashi iyo wada qabsi iyo colaadan iyo dhibaatadan ragaadisay wadanka 20 sano ee la soo dhaafay in laga baxo runtii taasna waxa lagu heli karaa waxa weeye midnimo iyo isku duubni dhex marta Soomaalida. runtii waxaan aad ugu rajaynahay in wada shaqayn aad u fiican ay dhex mari doonto dawladda dhexe iyo dawladda Puntland. sababta waxa weeye cadawga Soomaalida ee kale oo runtii yani dhibta kale oo Soomaaliya haysata ayaa aad u tiro badan ama ha noqdo nimankan xaqtirka shabaab ama ha noqdo cadow kale oo Soomaaliya tiro badan oo 20 sano oo la soo dhaafay dhibtu Soomaaliya kaliya ma ahayne meelo badan kale oo ay ka socotay. marka in la helo muwaafaqo Soomaaliyeed iyo isu tir Soomaaliyeed iyo unity Soomaaliyeed in la helo in laga marmaan tahay. waa markii ugu horeysay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo
ay soo gaaraan deegaanada Puntland iyadoo waayadii dambe xurguf siyaasadeed ay ka dhex jiray labada dhinac. haddana waxaa la filayaa in imaatinka wafdigu ay wado hor leh u furi doonto labada dhinac iyadoo kulamo la filayo inay wada yeeshaan madaxda qaranka iyo Puntland. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garow.